أفر وإن أي خطبة تجمعوه نقطة متكوبان وأن كبدناين صدن دقيقة شان وإن أي خطبة تجمعوه نقطة متكو سابسان دان تدينيت يا الدنيو يا بلشدة شان هدي وكهب سامة مقدم كأذان كهرة وإن أنا أدمنين أو إسكتشوتي أذان كهرة وهدو سوا هم ببرو أو صوتوصو وين أنا أوران أذان كهرة ما أدمن وين لقى بختي عشرة ضيع محاضراتك سمع على هدي بدا مساجد دا ودو جوبها وحبر الشدة هي جوبها عافناتك هي هدالة الله سيحضو وزيرك وزارة الدين تيوقف تسومالي الشيخ عبد الرزاق حسين الباني وهرير التقنى يقار كميدة علمية دواوين يدالك إيو مسؤولين تيوزارة الدين تيوقف تا أي أساس عريقو عمال لغو ميدين يو إيدان كسالادها يو خطبتها تشمعها وحان حال كاسيقو عمال لغو ميدين يو إيدان كسالادها يو خطبتها تشمعها كأخريي وزيرك وزارة الدين تيوقف تا الشيخ عبد الرزاق حسين الباني وحون يري كدي مركي عنو عرقناي حيرك كالحدين تنظام كحكومة دا ی هیچ دامه حبنان هر لامبرکوبی تطباتان لباده کنید شریع طبان قطب کیسه کوبی کنتناد فقرد افراد یه طبناد و آورد به حدود سینه یا وزارت ده و حق قبضه داریم هم مساجد ده سلام مرکان آن ورق نی تلاش و چیزی تی علم ده آن اسر نی داریم هم مساجد ده یه سد و حلقه قبل لها دنکسته يا باهيد الله قبائل وحلاقة قبطو الرماها مساجد هداي تهاي وقت جا أذانك صلاةها يأخذ بضها كم عياشة يأخذ بضة أهمية دا أي أولى دهاي أن حق عبادة دا أهمية دا أي خذ بضة يا مؤدينين تي أهمية أولى يهين عبادة دا ومضة سلامر كان أي مهم تاي إن أكون تذكر له قاضو وحى وزارة الدين توقفتو أي جوان كسو صارتاي سلامر كان أي كو أمر صار دماني ما ميدا يوم الدينين تو إن أي فريان قاضو بدن صو صعدا كو قاضب ككوبات أو كو سابسن وقت الصلاة ده si loo mideeyo adaanka salaadaha faralka ah waxa la farayaa dhamaan imaamiyada masaajida inay fuliyaan go'aamadan hoos ku xusan qodobkiisa koowaad iyadoo la iswaafajinayo waqtiga salaadaha sharciga ah iyo kan saacadda waa in la raacaa جدول كالسلاده اي سيدا سند لها اه وصو صارتو وزارة الدين تي وقافتو اي من كان آنو قيبنا انو دمان امام يدا يمو الدينين تي لابا وقت قال الله اقيم ايو وحا اسنا الله راعيا جدول كا وزارة الدين تي وقافتو اي صو صارتو صدح هدي وكهب سامة مقدمك أذان كالصلاة دا صلاة ده الرسمي قاعد طبعا دقيقة وحكبضا وحلا فريا هنا عنو ميكروفون كاكو أديمين يا أو هوسو أديمي كرو مساجة جودي هيسا أفر وإن أذان ككوبات وقت الذاكرات دا لأديمو أذانك دمب صلاة الصبح إلى هاي لبدا أذان وين وقتها وين أود حيسا وقت دن شن يعفرت دقيقة مقالة والبا قبل والبا دقم كست أذانك هراء يا أذانك دمب شن يعفرت دقيقة وين لود حيسيا ويدو أذانك هراء aan la adimay ee aan salaada lagu tukanaynin qofka loo kicinayo cibaadada waa in kii kalena aan lagu daba qaban labada adaan waa inay kala soocan yihiin 45 daqiiqana u dhaxaynayo shan hadii uu ka habsaamo muadinku adaanka hore
waa inaanu adiminin oo iska joojiyo adaanka hore hadduu soo hanbabaro oo soo tooso waa inaanu oran adaanka hore maan adimin ee waa inuu ku kaaftoomaa adaanka salaada subax oo waqtigeeda sugaa lix haddii uu masjidka uu darsi ka socdo mar kasta waqtiga adaanku wuxuu ahaanayaa mid ku jaan go'an jadwalka ay dejisay wasaaradda diinta iyo wqaafta oo adaankii waxaa la dhex gelinayaa darsigii haddaanu dhammaan waayo waxaa la diidayaa aan bannaanayn in waqti dambe oo darsigii laga baxay in masaajidkii laga adimo dabeetana dadku ay adaan kala maqlaan adaanku waqtigaa uu leeyahay loo jaangooyey keliya ayuun baa lagu adimayaa haddii uu darsi masaajidka ka socdo iyo haddii kaleba intaas waxa weeyaan waa qaybta koowaad ee ku saabsan midaynta adaanka iyo aqiimista iyo sidaa loo agaasimayo codbaahiyaasha mikrofoonada masaajidda saaran ee dibadda u baxa iyadana waxaa go'aan laga soo saaray kow waa in samaacadaha dibadda laga dhigaa cod dhexe oo macquul ah isla markaana gaadhaya inta jamaca masaajidka looga yimaado laba waa in samaacadaha la kala jeediyaa masaajidada isku dhowdhow oo masjid walba masjidka kale waa inuu samaacaddiisu aanay ku bixin oo aanay soo gaadhin waayo waxaa dhacda mararka qaarkood iyada oo masaajidka salaada lagaga jiro in masjid kale takbiirtiisii masaajidka kale uu soo galo dabeetana dadkii masaajidka ku tukanayay ay takbiirtaa kale moodaan inuu imaamkii ama rukuucay ama sujuuday marka taana waa inuu iska ilaaliyaa saddex waa in loo isticmaalaa samicadaha dibadda waxaa loo isticmaali karaa kow adaanka waa lagu adimayaa laba aqiimista salaadaha saddex khudbadaha jimcayaasha afar muxaadarooyinka iyo casharada intaaba samaacadda dibadda waa lagu isticmaali karaa qodobka afraad waa in laga baktiyaa casharada iyo muxaadaraadka samaacadaha dibadda masaajidada u dhow goobaha waxbarashada iyo goobaha caafimaadka iyo hudheelada la seexdo waa in laga baktiyaa samaacadda dibadda oo la isticmaalaa samaacadda gudaha wixii cashar lagu bixinayo masaajidka iyo wixii muxaadare lagu gelayo shan waa in la baktiyaa samaacadaha dibadda salaada tahajudka waxaa dhacda rabadaanta in tobanka dambe dadku usoo kacaan cibaadada loo yaqaano tahajudka dabadeetana dadkii taraawiixda tukaday oo seexday waqti dambe seexday haddii samaacadda lagu shudo dee ma seexan karaan cibaadadoodiina way dhammaysteen markaa dadka iyagu doonaya inay intay taraawiixdii tukadaan tahajudna ay ku daraan ama ay tahajudkii tukadaan waxaa waajib ku ah masaajidda lagaga tukanayo in samaacadda dibadda aan la isticmaali karinin oo la joojiyo oo samaacadda gudaha oo keliya tahajudka lagaga tukado si dadka gudaha ku jira oo keliya ay u maqlaan dibaddana dadkii hurday aan hurdadii looga kicinin lix waa in la baktiyaa samaacadaha dibadda salaada duhur iyo ta subax marka la tukado kadib haddii cashar la dhigayo ama wacdi la jeedinayo mar haddii salaadii subax la tukaday ama salaadii duhur la tukaday labadaa waqti waxa dhacda dadku inay hurdada ku noqdaan ama ayba seexdaan qaarkood sidaa awgeed waa inaan wacdiga salaada subax ka dambeeya iyo wacdiga salaada duhur ka dambeeya ama casharka ka dambeeya waa in samaacadda dibadda la baktiyaa si qofkii nasanayay uu nasiino u helo toddoba masaajidada aan lahayn meel laga kala reebo samaacadaha gudaha iyo dibadda waa in loo sameeyaa si degdega marka go'aankani uu soo gaadho degdeg waa in ay farsamayaqaan ugu yeedhaan kala reeba samaacadda dibadda iyo samaacadda gudaha
si markii la doonana labadaba loo wada isticmaali karo intii fasax loo haystay marka kalena la kala reebi karo oo ta gudaha la isticmaali karo inta dibadda la baqtiin karo go'aanka wasaaradda ka soo baxay xagga jimcaha tukashadiisa waxa kow ka ah kow laguma oogi karo masaajidada cusub salaada jimcaha ilaa ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu qiimeyn ku samayso kadibna ay ogolaansho bixiso waayo iyadoo aan baahi loo qabinin masaajidka in jimcihii laga oogo masaajidka dariska la ah ama ku dhow aanu buuxsaminin ayaa laga yaabaa in ay jeclaystaan dadkii dhisay in jimcahana lagu tukado marka jimcuhu waa salaad gaara axkaam gaara bay leedahay masaajidka hore ilaa uu buuxsamo oo ay keento daruuro ama xaajo iyo baahi ay keento in masaajidka kalena jimcihii lagu oogo inta ka horeysa waa inaan qofku markuu masaajid dhiso ama xaafadda masaajid laga sameeyo waa inaan jimcaha lagu oogin iyada oo aanay arrintaas soo qiimeynin oo ogolaansho aanay bixinin wasaaradda diinta iyo awqaaftu qofka khudbadda akhriyaya waxaa laga doonayaa inuu buuxiyo shuruudda soo socota kow waa in khadiibka laga helaa tilmaamaha iyo shuruudaha ay shareecadu u dhigtay laba waxaa lagu akhrin karaa khudbadda jimcaha af carabi iyo af soomaali waxaana waajib ah in arkaanta khudbadda lagu akhriyo af carabi oo mahadnaqa alle iyo saliga nebiga iyo dardaaranka alle in laga cabsado in la akhriyo aayad ka mid a aayadaha qur-aanka kariimka ah iyo in dadka muslimiinta loo duceeyo arkaanta iyo maaragtay khudbaddu leedahay waa in luqadda carabeed ay ku baxdaa saddex aadaanka hore ee jimcaha waxaa la adimayaa 30 daqiiqo ka hor adaanka rasmiga ah ee waqtiga salaadda afar waa inay khudbadda jimcuhu noqotaa mid kooban oo aan ka badnayn 30 daqiiqo shan waa inay khudbadda jimcuhu noqotaa mid ku saabsan danta diineed iyo adduunyo ee bulshada lix waa inaanay noqonin khudbadda jimcuhu mid fidno ka dhex abuurta bulshada dhaawacdana wada jirkooda toddoba waa inaan khadiibku ka dhigan mimbarka fagaaro siyaasadeed oo looga ololeeyo cid gaara sideed waxaa wasaaradda diinta iyo awqaaftu ay bixin doontaa kaad ay siin doonto qofka khadiibka ah ee masaajidka walba ka khudbeynaya si loo kala ogaado qofka khudbeynaya inuu yahay kii u haystay sharciyadda iyo inuu yahay qof aan fasax u haysan khudbadda jimcada ama waayo qofka fasax u haysta wuxuu ilaalinayaa arkaantii iyo shuruuddii iyo waajibaadkii waana lagu og yahay inuu hawsha iyo muhiimadda ummadda u hayo sidaa awgeed waa inuu qofkaasi kaadh qaataa